halka waxaan rabaa inaan ku duubo kiriib yar oo ku socda imanka ku magacaaban galmudug oo gobollada galgaduud ka taliya. annagu waxaan nahay jamaahiirtii dhallinyarada Mareexaan. waxaan u sheegaynaa galmudug deegaanada Mareexaan sida caabud waa balanballe inaynu ka tirin lugna soo geli karin qof siyaasi ah ama xildhibaan ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo. haddii lagu arko deegaanada Mareexaan inay tilaabo sharciya oo degdega oo ay la yaabaan bay ka kulmayaan, haddii galmudug nama tiriso galmudug ma nihin. annagu waxaan nahay Mareexaan waa jamaahiir ama ciidamo hubka noocyadiisa kala duwan ku hubaysan oo xilligan si cad u sheegay in beesha Mareexaan ay ka go'day galmudug, waxaana ay caddeeyeen in goorgoor hadduu isku dayo inuu lug soo dhigo magaalooyinka caabud waaq ee beesha Mareexaan ama magaalada caasimada ah ee waqooyiga galgaduud ee caabud waaq balanballe iyo dhabad iyo guud ahaanba deegaanada beeshaasi ay ka degto galgaduud in ay gaarijin doonaan, iyaga ayaa yiri fariintaasina direk. halkan aan kula wadaagi doonaa xiisadii gobolka galgaduud oo weji gala yeelatay xilli xoogaha xilligan isoo gaaraya ay caddaynayaan in niman xildhibaana iyo siyaasiyiin colaadan ay hurinayaan oo ay baasiin ku sii shugayaan. xildhibaanadaas iyo siyaasiyiintaas oo xilligan kala fariistay dhuusamareeb iyo cadaado yay yihiin xildhibaanadaas, yay yihiin siyaasiyiintaas iyo aragtida iga aadan dagaal beeleedkaas aniga iyo fariintaan u dirayo beesha Mareexaan. dhammaantiinba muuqaalkan sii shargaraya laigla dhaca meel fog gaarsiiya aad baad u mahadsantii. marka koowaad, aynu isla eegno xilligan xaaladda oo kaas iyo dhallinyaradan oo wacad ku martay in ay markaas dharbaaxo kulul ku dhufan doonaan ciddii ka socota galmudug ee deegaanadeeda cag soo dhigtay. annagu waxaan nahay jamaahiirtii dhallinyarada Mareexaan. waxaan u sheegaynaa galmudug deegaanada Mareexaan sida caabud waaq balanballe inaynu ka tirin lugna soo geli karin qof siyaasi ah ama xildhibaan ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo. haddii lagu arko deegaanada Mareexaan inay tilaabo sharciya oo degdega oo ay la yaabaan bay ka kulmayaan, haddii galmudug nama tiriso galmudug ma nihin. annagu waxaan nahay Mareexaan maamuladana annaga gobollada annaga u tirinna. haddii qoqood iyo wax la socda iyo wax galmudug ay caabud waaq soo galaan ama qof hele gudir sheegto uu soo galo inuu Mareexaan degan yahay, gaarin ha wataa laa ka dhigi waa dil toogashaa, waa la gubayaa, waa la dilayaa. qoqood la soo geli karo kuwa Mareexaan la socdaan soo geli karin, walaa wasiir, walaa xildhibaan, walaa mataqaana madaxweyne ku xogeyn. colaadan dadka walaalaha ah waxaa hurinaya sida la xogu igu soo gaaraya niman xildhibaana ah oo tiimka Xasan Shiikh ahaa, niman xildhibaana ah oo diidan saameynta beesha Mareexaan ay galmudug ku leedahay maadaama doorashooyinka ay soo dhow yihiin galmudug in la mashquuliyo, maadaama beesha Mareexaan ay xilligan qorsheynayaan in ay kursiga ugu sarreeya ee galmudug ay iyagu noqdaan ama qof ay wataan ay ka dhigaan, taas oo keentay in dagaalkan beesha Mareexaan la qorsheeyay oo fila Soomaaliya ay soo qorshaysay. si walbaba cadeymaha iyo xogahaba waxaad ka garan kartaan markaasi in xildhibaanadii labada aqal ee baarlamaanka federaalka ku matalaya galmudug aysan colaadan iyo in ay istaagto aysan ka qayb qaadanayn. marka laga reebo hal gabar oo xildhibaanada oo caabud waa ka soo jeeda oo raysal lagu magacaabo taas oo dhiiggeeda u shubtay dadkeeda, maxay tahay marka fariinta adrab beesha Mareexaan ee ku dhaqan galgaduud? waxaan leeyahay marka hore idinka ayaad waxaad wax ku darsateen niman galmudug la yiraahdo deegaanka tirituriga ama colaadda deegaankan aad wada ogeydeen. waxaa igu maqaalaa in markii Puntland la aasaasay 1988 ergal loo soo diray beesha Mareexaan, xilligaas ay dhagaha ka furaysteen sidoo kalena beesha Mareexaan oo isbahaysiga dooxada Dubo wax isku magacaabay oo habeer gidir iyo balaayo isu wata ay duulaha ku qaadeen Kismaaniyo, taas oo markaasi muujinaysa in beesha Mareexaan ay taladu mar hore ay seegtay. haatan waxaan leeyahay anigu galmudug ka go'a oo galmudug inaad ka go'a mali taladu markii kood horta wayna seegtay, mar labaadii mar saddexaadii ayna seegin.
قال مدوك مدوحين كوحجينا وضغيب سيبها كجوك تبلارا صدق دق مال ليدي مدوحين هذا هو دغون غارتا هذا القبائل هذا كلا قال مدوك قال سكوت بردتان ان ولكن الدفاع ذا لا يحلقه تلا ذا السوج ذي ما أهان إن قال مدوك كقوان ما نعمل سنة تاسن وضدك عمل سنة مي قال مدوك ما مامل أي إنه وحكى لنا هاي ساعدا أودد إنه لو رأيك إنه حلك السنة لو رأيك وأنا ما أمر الصومالية وعلى كده مريض فدر على الصومالية أمي سن وعلى الله قال مدوكتين أنا وكجو أيد المله لكن سديجان كنا إذن نجر جرتنا هكلا جلنا ويعدها إلى إذن كسر دولي هل كاسي كم وقتها إن حلب أنا دي فدر على أي جوجان روسم رياب على ضاي كهرونا ينتقال بره بالشدر وجدني dad kale rabeen oo calaad dhuriyaan gaar ahaan beer shaabar gidir oo nimankii dirta ahaa taageersan nimankaas dirna waxaan ugu baaqaya nimanku ku furi doono yuro ku rar reexaan idinku waa suuranta ma kala maaranta dad walaalaha baati nin isagu awoodi waayay inuu qabiilka mareexaanka u xabad ku rido yurayda adeegsan yurayda isticmaali balay ninka ragga runtu kama naxiso فرن تاس على دير يعني نانك سرعة در نانك هبر قدر نوع الله حليات كيست ولا شواس ولا قلية أما علاد هورية أما ها هور نرى ولا شوا اسمه وسرن تهين إن ده هتكو أي إنسان عبوا قاعد دجالة وكم هور إنسان يدجالة هوس تجا كفري على در شو هو حاك دعي عندك السمار يالك كده بيجي حر دراها جوا نصم كفري ساعدان بروجيد وحكتا غفيريه يا قل قدود غارهان باش عير سلايبان نوع لنا عما رمي الكوشيغا يا غدغد لما انتم با دقال كسحدة اه ميرش نجري وجر وانك الشباب يرقى كحسادة اه او شعب كصوماليا اه نبط اينا لو قرين بينو لما انتم با عدوك كوال اندت كصوماليا امام الكوع كلها دولان القصه غلط انا حل كان الى مغمنا ما انت واحد كوكو باغي ريت قلبك ترى ان ما نو جدينيا ان عدوي نوا تقانان اد كفيرسان لبا اندو ولا هذا هم بيرو ميل لما اديا ولغدا لا اسلا دغانيا قبيل لو لغا فربولوجينيا ما جرو ولاش الصوماليات نفس الدودو ما اهن ايا ليا وح بلاش اه دمانتين بينديهنا كو ايغا sida deegaankii u hormarsan lahaydeen way dhici weeyday Soomaa nin walba deegaankiisa ha imaas nin xabad looga adag yahay aan ma taqaanay in dagaalanta lagu soo qaado lagu adag yahay ma u jiro ana runtaydii sheegay Soomaali hore isku leeynaysay way isleeynaysa wiigeeda isleen jirtay ka jooga ayaan leeyahay aniga xogtaan aan hayo waa xog sugan waa xildhibaano labada aqal ee baarlamaan ka tirsan waxa dhawsan reeb iyo cadaalada soo fariistay kow iyo labaan u dhigi karnaa saacadda كدايان ولا نهضتك صوماليات بركعنت يا ابابل يا قحا يهوك هاي السنه هاي نحارد فراي كبعد وطا كل مدوغا مام لو ولا لي هي مام بلا المدحين كحكين كيس انا نقول ها مدحوني سنة حق ولا لي انا ودود صوماليات بان ميل كراهاتي وين ما نكاري قحسد احوي عدوك قلت ما يقع الوجه انا بلاد انا واحد انا نقول كب كب كسولان برا دقايق oo hormar loo jeesto intaas waa calaanaan u diray xilanaada beer shabar gidir ee xilligan ku hawlan colaadaha dadka walaalaha inay sii huriyaan oo ku hawlan way ee ma taqaanay dadka Soomaaliyeed rabaan isku diraan dad ahaan dadweynaha ku dhaqan mudug iyo galgaduudna waxan leeyahay colaad wiil baa ku dhashay wiil baa ku dhintay wiil kuma dhaf hal la joojiyaan leeyahay colaadaha oo hormar loo jeesto xasan uu tagi doonaa waxba yuuna colaad hurin kalkiisii hore looga colaadihii gobol ka dhacay Puntland iyo Galmudug dhexmaray uu tagi doonaa waxa ishuran waa dadka deegaanka hal la iska qabto isku meel aan looga soo jeesto wabillaahi tawfiiq.